madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka mas-uuliyiinta kale ee madashan fadhiya mid walba maqaamkiisa iyo mansabkiisa ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ugu horrayn kulli maqaal lahu maqaal waxaan u hambalyeynayaa xisbiga kulmiye oo halkan ku qabsanaya shirkiisii golaha dhexe taa haddaan ka gudbo run ahaantii xisbi ama axsaab waxa ay astaan u tahay dimoqrasi waxay astaan u tahay dowladnimo waxay astaan u tahay bisayr siyaasadeed waxaan dhowaan isu maray wax adduunka loogu yeedho largest democracy dimuqraadiyada ugu ballaaran iyo the oldest democracy dimuqrasiga ugu da'da weyn caalamka waa hindiya iyo maraykanka run ahaantii waddanka hindiya aad ogtihiin populationkiisu inuu marayo 1,300,000,000 dadkaas oo isugu jira dad wax haysta iyo dad faqiiro inaga inaga liita kala diimaa kala luuqada ah qaar lahayb sooco dabaqado waxa isu haya oo hal goob ku wada nool waxa weeyaan waa dimoqrasi iyo dareen ay dareemayaan inay yihiin dad xora hal wadanna u wada nisba sheeganaya doonistooda iyo ra'yigooda iyo fekerkoodana ku gudbinaya axsaab kala duwan axsaabta iyo dimoqrasigu qiimahaas ay leedahay waana waxa runta hadda maanta adduunku ilaa xad isku raacsan yahay lagaga badbaadi karo dagaallo sokeeye dhibaatooyin macaluul dimoqrasigaasi ma shaqaynaya mise ma shaqaynaya waa dood kale innaga waxaad moodaa inaynu runtii aad iyo aad ugu baahi badan nahay institutioniska axsaabta iyo kuwan kale ee dowladnimaba inaynu xoojinno somalilan maanta waxay taagan tahay crossroads crossroad meesha wadooyinku iska jaraan laba wadoo weyn hadday isjaraan afar wadaa ka baxdo oo afarta jao kala baxda bartamahaynu taagan nahay midaynu qaadi lahay 28 sano wax badan baa soo qabsoomay institutions dowladnimaa dhismay nabadgelyo iyo deganaanshaa la helay laakiin maanta challengeska ina haystaa way badan yihiin internally externally kuwa bannaanka iyo kuwa guduhuba xaqiiqatanna labadaba waxaa bays oo asal u ah innaga midnimadeenna iyo dareen ay dareemayaan guud ahaan shacabka reer somalilan waddan ay wada leeyihiin ay wax ku leeyihiin ay u siman yihiin wax wada lahaansho dhaba arrintaas arrimaheenna dibaddo maalmahan aynu hadal hayno oo hadafkeenna ugu weyna waa ictiraaf iyo inaynu helo goonisitaag waxaan aaminsanahay meeshuu ka bilaabmaa waa arrimaheenna gudaha sababtoo ah adduunku wuxuu eegayaa gudaheennu eegayaa dad midaysan ummad midaysan hal mida wada qanacsan cadaalad haysta ee qof walba xaqiisi ilaa xad ilaahay unbaa subxaana wa tacaala dadka ka qabtiri karaya uu helayo taa weyat adduunka iyo caalamka iyo regionkeennu baa qiimaynaya laakiin haddii dhexdeennii buuq ka taagan yahay ama aynu kala soconno ama aynaan wada dareensanayn ownership iyo wada lahaansho dhaba inaan waddankan wada leenahay waxa aynu bannaanka ka raadinaynaa way adkaanayaan wayna fogaanayaan waxaan ku soo koobayaana waqtiga ilaalinaya xisbiga maanta halkan ku shiraya xisbiga kulmiye mas-uuliyad weyn baa idin saaran weliba waxa ugu soo horreeya ugu muhiimsani waa doorashadii muddada aynu ka wada hadlaynay ee laga hadlayay ee golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka doorashadaas mabda'iyan waa taynu isla qaadanay in sanadkan intaanu dhammaan la qabto hawsha iyada arriixiddeeda hirgelinteeda udulqaadkeeda u dhabaradaygeeda mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay kulmiye xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo hoggaan ahaanba maanta idinkaa taladii waddanka haya idinkaa midda daabkeedii haya idinkaa resourskii haya idinkaa resourskii haya idinka ayaa markaa hawshaa hirgelin karaa wixii ka xumaada iyo wixii ka hagaaga ammaan iyo eedba idinkaa yeeranaya arrintaa waa inaad dareensanaataan dulqaad badan baa laidinka baahan yahay waxa weeyaan ninku markuu reeru weyn yahay dulqaad
iyada squad baa looga baahan yahay dulqaadkaas cidii cabanaysa ama garama gardaro waa laga yaa mararka qaar kood in gardaro lagu caawdo laakiin madax buuxin iyo madax salaax iyo dulqaad ayaa laga gudbi karaa xaaladaha ku jirno aad maaradi salaam.